arintan xogayaasha dowladaha hoose markaa ka hadlayseen waxaad soo qaadateen in laga qaadanayo shaqaalaha dowladda. Arintaa iyada ah haddii ay jiraan dad aqoonyahana oo risoos oo dalka wax u soo bartay oo u baahan inay shaqadan oo kale qabtaan, xaqna ule oo dastuurku xaq u siinayo in loo sinaado fursadaha shaqo ee dalka imanaya, xaggee bay ku luntay xuquuqdii qofka aqoonyahanka ee dalka wax u soo bartay ee laga yaabo risoos beersan inuu yahay, kana mudan yahay qofka goobtan horey u joogay oo laga yaabo fiilalka qaarkood cid takhasus u dhiba dalka inaanay joogin? Waxaan kasoo qaadayaa inaanay waxyaabaha archaeolojiga iyo ku saabsan muxuu ahaa dalxiiska iyo inaynan u haysan aqoonyahan. Haddii qofkii guraha wax soo bartay ay xanibto in laga qaato shaqaalaha dowladda keliya oo aad hayrin dowladda kore laga xanibo, xaggaad ku lumisaa xuquuqdayada ah? Guddoomiyaha golaha wuxuu soo jeediyay haddii shaqaalaha dowladda oo keliya laga qaadanayo xogayaasha, dadkii kale xaal xaalkooda noqonaya balgasa laga gelay. Arrintaa markaas dee sharciyan la taabanayo waxa weeye, wasaaradda arrimaha gudaha hadday doonayso inay banaanka ka soo qaadato qof ay xogeeyo la doonayso iyadoo u eegaysa inuu baahida ay u qabto ku haboon yahay, waa inay ka dhigtaa inuu noqdo qof shaqaale dowladeeda. Oo sanadka hadday doonayso inay miisaan inay 10 shaqaale ah soo qaadato xogeeyaal ka dhigayso, waa inay ku soo darsataa miisaaniyadda qaranka. Marka waxaan u diidayaa mas-uul xilka loo diidi maayo in dabadda laga soo qaato, laakiin wuxuu leeyahay qofka noqonaya xoghaye fulineed ee dowladda waa inuu noqdaa qof bayrorka ama xaashida mushaharka shaqaalaha dowladda ku jira. Asbaabta ka dambaysa nuxurkeedu waxa weeye xoghayaha dowladda hoose laftiisa inuu ka madax bannaanaado siyaasadda, inuu ka madax bannaanaado, waayo labaduba inta badan waa laga cawdaa markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca siyaasadda, hadday noqoto hagaajiyeyaasha guud iyo hadday noqoto xoghayaha dowladda hoose. Marka waxaan sheegay wax walba waa wadan in xoghayeyaasha kulanka dowladaha hoose iyo waayo maayar wax laga yaabo inuu noqdo maayar ee xisbi ka wakiilo oo xisbi ka soo baxay. Markuu maayarkii xisbi ka soo baxay, xoghayeyaha noqday inuu madax bannaan yahay oo dowladda isagoona ugu madax bannaan yahay siyaasadda. Dadka leedahay idin ka warran maayo dalka waa joogtiro waa garanaysa. Marka waxaan sameeyay xeer qodobada halkaa ku jira waxaa loo eegay dan guud, looma eegin muraayad gaara looga xidhan waxaa loo eegay dan guud iyo maslaxadda qaranka. Marka waxa weeye xubiyaha fulintu ka madax bannaanaado siyaasadda, taas wataa waana loo ogol yahay inuu wasaaradda arrimaha gudaha ay shicibka ka soo xulan karayso ama ay odhan karaysaba dad afar xubiyaal dunyada qaada ha noqoto qof lakin la xayeysiyo la qaato dabada shaqaale dowladda, laakiin miisaaniyadda uhaysatay. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.